خسارها او قرح ساكر ريبي ايا لمشهد لحقف او افر كميدا اي تهي عيدمد امانكا لبدا غفو كلانا اي تهي دات شعبها او قوبتك اقنوا سيدو كلا قساره وحو ريبي داوع ساقال قف او شن كميدا اي تهي عيدمد امانكا اي برتا كسوغنا ايا افر قف او داتك شعبكا ها او عيدمدا كاقنوا. بسم الله الرحمن الرحيم كوي لباتنكي اكتوبر لباكن صدحي لباتن ديغانكا علاش بيها اي قبل كشبي الله هوس ساكي ابارشنتي صبح نمو iya qadar 30 daqiiqo ah ayay qawaarishtu sidii caadadu ahayd gaari ay soo modifikaar gareeyeen soo modifikeeyeen oo improviser ah oo ay ugu tala galeen in ay xabada ciidamada amaanka qofka nafta haligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro gaari saas ay soo modifikaar gareeyeen isla markaana ay ku soo reeyeen walxa qaraxa oo sidii caadadu ahayd ujeedadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho markay ila waayeen fursad ay magaalada caasimadda ku soo guriyaan oo dad shacabka ay ku dhibaateeyaan ayay gaarigii la bartilmaameedsadeen ama la eegteen bar ay ciidamada amaanku kala kulahaayeen deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Banaadir ee gobolka Shabeelaha Hoose. Bartaas oo ay ku sugnayeen ciidanka ka shaqeynayay sugidda amniga caasimadda iyo waaxigeeda ayay qawaarishtu la eegteen gaarigii ay ku soo reeyeen walxa qarxamada ama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa dhimashada lix qof oo afar kamid ay tahay ciidamada amaanka labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ah oo goobta ka agdhowa. Sidoo kale qasaaruhu wuxuu reebay dhaawac 9 qof oo shan kamid ay tahay ciidamada amaanka ee barta ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ah oo ciidamada ka agdhowa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada amaanku ay ka hortagaan kii shanaad oo qawaarishtu ay ku soo horreen walxa qarxa isla markaana ciidamada amaanku ay ka hortagaan in qawaarishtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaateeyso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad ogtihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarussalaam ee gobolka Banaadir laga hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo qawaarishtu ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ay gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada amaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhigley gaar ahaan ifka xalan ee kambaniga EFO goobta ay ku shaqeynaysay ayaa sidoo kale qawaarishtu ugu tala galeen inay qarax ku soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho markay fursad u waayeen ayaa xaruntii kambanigaana la eegteen ku dhufteen. Mid kale degmada Kaxda gaar ahaan saliga booliska degmada Kaxda ayaa qawaarishtu la eegteen gaarigii walxa qarax ay ka soo buuxiyeen isla markaana ay ku dhibaateeyeen ee saldhigii booliska degmadaas hase yeeshee ciidamada amaanka ka hortageen in qawaarishtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ay dadka shacabka ku dhimaatayso. Saakay markale ee gaariga ay ka soo buuxiyeen walxa qarxa ay qawaarishtu ugu talagashay inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada amaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda sida ayuu bartii ciidanka gaarigaas isugu qarxiyay. Fariin ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga jamhuuriyadda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee gobolada dalka waxaan xasuusinaynaa in dadka farakuturiska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka qawaarishtu ay geysato isla markaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo qawaarishta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato in ciidamada amaanku si dhow iyo il gaara intaba ula socdaan waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo isla markaana looga hortagayo falalka noocaas ah. Waxaan ugu digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yar ee nafta laflacaariga ah ee qawaarishtu ay soo maleegto ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd wax weyn ku ah ka dhiga in ciidamada amaanku il gooni ku hayaan la xisaabtami doono. Ugu dambayn waxaan u tacsiyeynaynaa geesiyaashii ku shahiiday ee falkaas maanta qawaarishtu ay soo maleegtay. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay ka baryaynaa inuu u booga dhayo dadka shacabka ah iyo ciidamada kale amaanka ee ku dhaawacmay. Waxaan leenahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna meel cilaa ku daadan maayo. Khawaarijna waa looga aari doonaa, waa la xisaabtami doonaa, maxkamad iyo garsoor cadaalad ah ayay hor imaan doonaan biidnillaahi albaari. Waa mahadsan tihiin shirkeena jaraa'id maanta intaas ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu ogolaanaya
in aad ka soo dirto meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.